شيخ أرين تواكرها الجلية وعالم سوماليات وشيخيني وشيخ سوماليات كلمة ده أبدل لها الوجود له هي إيه إنه هذا الكاسي أهين كله عن ضوضي اللي يرجع يستيار هل كان جلس سعطان ورباهين تدل شر كسر دواد وريس جاره وعن هل كان واحد استوديو هدل شر جرا وكله يلاني إنه سيرك وسارة دور فافين تيسكار سينتا لقن كيدل حس كيبوتلان محمد عيد يدر كسر دواد وسير وجهرين ورباهين تدل شر وكفر أحسن هنا نقص وبوقة حرف دل شر جرا مالمهن وحا شرتي هذا الحين ترى بدن وكو أدن هذا لا تكشف تي شيء خمل ووركا نقدي حجابت كيكين تي وركا شيء خمل أي بوتلان هل ودو لير قرر وديات بعض ما سنت هاي وكفر أحسن هنا حرمتي إن يدك صوب بوقة ما تين بدن بدن صوب بوقة تينا نوتي ما دين أما نخيط كخوض حيرني فرنتي محمد هاي تشيخو شيخ خمل وشيخيني عالم سوماليد ويان علماء السياسة ده كمان مرنا وادم مغلس وركل وكو هالقب سنة يلا هدان نحى علماء السوماليد موقف كيوغ وكا ركل وادم مغلسي هسي هات وحيابها قاركود مارتي وحيابها لو قراب كرعي اجري شيخة حكت انو هيني مركز وان دوني نين انو كتوابنو وحيا هيد مارتي ان شيخو ما جمعها اسمانتا ان هدلي جمعي كهري انو كهدلي arinta dastuurka ee run ahaantii xogtaan hayay taasi hay'ad markii aan muqaalkiisa social media waxa ka horeeyay horto ee calawjiis fadwadiisi hay'ad maartay dawladda dhexe ee cidii ku khilaafta maartay amarkeeda waa la soo qabanayaa waa sharciiga ogol waa la soo jeebaynaya amarkooda lama diidi karo shiikha ee maartay qoliyadan laba soo galiyay videogiisa oo 3 sano ka hor ahaa soo galiyay ee habeenimadii baan anagu arkay haddaan dadka weydiiyeenay waxa lay waajibciin ka waajibciin hadda la soo dhaafay buushiiqo hadlo isaguna arintaas qayb uu ka yahay muxuu ahaayay kalsooni baan ku qaaday markaa inay maartay tahay shiiqo inuu jimcahan ka hadlay jimcihii 17 March ahaa inuu hadlay oo isla arintaa ka hadlay subaxii ku xigayna waa aniga arinta soo qaaday ahay shiiqo de maartay malaha dastuurka federaalka oo ma Soomaaliyeed oo meel aan dawladdu ka jirin sharciyi waraaqaha lagu qoray federalism-ka aha iyo dawladaha sharci ka jiro la isku raacsan yahay federalism-ka oo aan muran ka jirin oo hay'adaha federaal iyo hay'adaha state-ka ka tirsan ay wada shaqeynayaan sharci ku wada shaqeynayaan shiikhu labadaas is barbar dhigay labadaasna fahamkaas inay hadda ma jiro Soomaalida kama jiro federalism-ki waraaqo un baa lagu qoray mana shaqeeyo ragii loo dhiibay jeebkay gashade intii kalena waa ku dulminayaan waxaan lahaa muxuu ahaa culimada weyn ee garataa muslimiina ala shuruudihim dadku waxay ku heshiyeen in lagu kala baxo laakiin aan la isu sheeganin aniga hadda xukunki hayo inta kale waa ka adkaay ama inta kale waa ka amar weyn aan ahayn xogta aanu haynay barkaa waxay noqotay markaas aan subax wax ku dhisnay shuuq inuu dhawaan hadlay arinta uu ka hadlayna asrinta dastuurka ahayd inkastoo 3 sano ka hor uu yiri isbarbar dhigay shiikhu federalism-ka oo talan kililka iyo Kenya oo counties-ka qofkii amarka dawladda dhexe qaxilaa xafa waa la soo qabanayaa waa la soo jeebaynayaa billa aleekum waa la soo jeebaynayaa maartay dawlad goboleed dawlad dhexe ka amar weynaan kartaa ma jirto sheekh laftigiisa waxaan ka rabnaa qowl jadid qowl qadiim buu ahaa qowlkaasi qowl jadid baan ka rabnaa haddii wali ma aaminsan yahay federalism-ka Soomaaliya oo waraaqaha lagu qoray laakiin aan la fulinin sharciyan oo waliba hadda maartay la bedelay oo rag daaqada ka tuureen wali inay dawladda dhexe amar leedahay dadka kale inta kale amar ku ridi karto xaq u leedahay in amarkeeda qasab lagu qaato sheekhu qowl jadid baan ka rabnaa taa lafdigeeda inuu bal qowl jadid ka keeno laakiin sheekhu maanu oranin kelmadda ah budlaan ha lagu duulo sheekhu muusan oran videogaasina 3 sano laga joogaa laakiin habeenkaas waxaan u ciitimaadnay oo anagu aan u qaatay markaan dad weydiiyay sheekhu usbuucan uu ka hadlay waliba 17kii bisha wuxuu ka hadlay laba qowl bay soo gaaray midna oranaya March 17kii buu ka hadlay midna oranayo jimcihii dhaweyd buu ka hadlay oo anigu markaan hadlay waa anigii lahaa jimcihii dhaweyd buu shiikh khutbada jeediyay shiikha arinta waa kar halgelinaya waa caalim Soomaaliyeed waa shiikheeni waa shiikh Soomaaliyeed kelmadda ah budlaan ha lagu duulo iyo inaanu hadalkaasi ahayn haddii rabadaantan ahayn ayaamahan ahayn la sheegay 3 sano iyo wixii waan xubay xogta dib baan u raadiyay markii hadalka sheekha aan maqlay iyo intaanan maqlo maartay dad badan oo asxaabtayda soo waceen oo la soo diray video xilligu ahaa taariikhdiisi
شيخ واكر هالجلين يا رنتاس إن أنا أورم بدلان هالجدول لكن قول كيس قديم كا قول جديد بنكرمنا فدراليزم كان لقوه شين المسلمون على شروطهم ده تقول حي كويه شيء يعني بكرة بحان ويا وسر هالجلين أياد شيخ ودرتي هذا هو حاله هذا ورع الصبان كهربنا سيسوا فقيا وسوا فقيا شيخ الدقارب سيدا النبا مركي أنه مارت حكته أين سوق قاعد أي والله سبب برضي نك دوني إنه ذلك ضدك الدلميو على وجه سبوها وفضوا ضي ومارتي هلا سوق قبض ضدك تدنا قول يدنا له بقول كشيخ أنا سبب برضي واسكو ملك سو عادي حلو حلو كسو عادي أنا رحكت أنا مركها هنا وحي هيدين يسكو حليين لبضن شيءين لبضن هذا هنا يسكو حليين شيخه كاهر أولها بلا عليكم دولة جوبلاد كأمر وين دولة دي أنا مركها إذا قادني والله سوتش بينكرا تقولي ميو أمسين شيخ لفت يقولي الله سوتش بينكرا ده كإلين دستور فدراليزم كل جوه شيء سوامالي لما فلينين وراقوك قرية هاي بدل بونا مرة يحد إن لبدل الله ثورة مركا المسلمون على شروطي وحي اللي وجه شيء وحها دل كان فدرال هالنقطة حكوك هل ده دتيو تصور هل لما يستروا هل يسكون راعه سيش ليسكوا فقسين هاي إنه حق وحي أقولي هاي دولة ده حنا وحي أقولي هاي هل أقول هذا استيتيس كأم دولة قبل ده حق وحي أقولي دستوري هل أقول هذا سيدي بري هانشرتي يلا استشوبين هذا لكن تشوب كدر باب صعدة باب صعدة شرعي جيب الله تفريب صعدة إيه هكذا وسر موضوع تاكد وان هدان سؤال كاويديو دوان وحا جرتي هذا الحين عاد ورباهين تبلشدو كحريران ليسرو دحمريي كو عادن عيدمو كسوبخاي غوبلكا سول ديغان كمراغا ديغنا او كميدها عيدمدي هورو غا قيب قاتاي دغالكي سوماليلان ددكا ديغان كولا غلين ان وحا لليهي دولدا بوتلاند با امرتي ان عيدمدا سوبخان ما وحبا اسكا بدلي موقف كي دولدا بوتلاند اي كو عادنا دفاع قبل كسول. خذروا عاديات بعض ما سنتها وأنا كي سوشيال ميديا أريد أسوي كل شيء. هون تيوحبي إسكام بدلين. إن بدل بعمل الحوينه عادي برامج كي دولة في تاكو عادي. مركز دولة دي بلاد دورتي ومرحونين ما لاد دورتي. برلمان كمر كهرتي جي وبرنامج كي دولة دشان تصنع صوص عطاي كوس عندهن تهرجي برلمان كا. يقوله زي وزير دبل. وحقو عاديي برامج كي دولة إن يكمل تاي دفاع قبل كسول يسكرب تاجيس. إن يكمل تاي. وحبي إسكام بدلين. هسه هات. waad la socotaa 8 bilood oo xiriir dagaal lagu jiray August 3 waxa ka soo wareegtay 4 bilood baynu maraynaa hadda iyo muxuu ahaay 4 bilood oo kale almost 8 bilood oo kale ka soo wareegtay 8 bilood oo kale ka soo wareegtay ugu yaraan ama 9 bilood oo kale ka soo wareegtay dagaalkaas markii maalintii uu dhamaado 25kii August ahay dadku waxa weeye ciidankana mudug dasalig baan markii laga soo gixay salig meel gudad leeyahay oo ay degan yihiin oo xira u ah oo lagu yaqaan laga soo gixay ee gobolka Sool dadkii maartay beelaha harti ee u soo gudbinay ama Puntland ka yimaadeen ee qaybaha kala duwan ama Cayn ka yimaadeen ciidamo badan oo Cayn joogay ba jiray ee kuwa muxuu ahaay Bari joogay ba jiray kuwa Sanaag joogay ba jiray kuwa Nugaal joogay ba jiray ciidamo saligi kale wari goobaha xariisay ciidamo saligi ka yimaadeen ciidana salig ba lagu yaqaan dagaalkii 9 bilood ka hor dhamaaday yaani ciidamadu wax shaqay hadda soconin وحويان عيدا مدد لما فدي يعني وحنا عكر تا إن شقق على لوجب بعض أو مارس اللي جدي أي كي مادين أهل بي كي مادين مارتي دنا إلى هاي إنه كلو قبسنا يين إن حريه هذي قاركود كل نقطان قاركود عيدا مدد وابل اللي بدلا يو سلك شو قال سلك اللي لو بدلا مقبل شو قبل كل اللي لو بدلا وجرجرد عيدا مدد نقل كعيدا مدد وأهلين عادية مركا أمر دولتكم صباحين ما نشرتوا هدير باهي لوجب أي أه يعني إن عيدا مدد أسودن أي دجنادان oo dii xitaa deegaanka ma qaadi karo deegaanka maartay guumeysi inta u dhaxeysa meesha la yahdo Oodinle iyo guumeysi inta u dhaxeysa iyo Lascaano ma ba qaadi karto intaas oo ciidana oo xitaa deegaanka environmentiga xitaa deegaanka xaalufkiisa xitaa qayb ka qaadanaysa oo dhibaato ku tahay marka wayna kala filiqsanaadaan oo xuduudaha kala duwan kala joogan ciidamadu inta waa arintaas waa ku cadeynaya inay saan u dhacdo laakiin shaki ba jira dadku ay qabaan iyo walaac la muujinayo oo ku aadan xiriirka cusub ee Itoobiya iyo Puntland oo la leeyahay wuxuu saameyn karaa muuqafkii Puntland ee gobolka Sool ayadoo taariikhda la xasuusto qabsashadii gobolka Sool 2007 inay qayb ka ahayd Itoobiya nidaamkii xilligii Malasanaaw iyo TPLF ay jireen tiyo kale ayaa laga cabsii qabay inay soo laabato la leeyahay maxaad ka dhahaysaa Malasanaaw nidaamkiisu wuxuu ahaa nidaam doonayay geeska Afrika runtii inuu cabriyo inaga kaliya ma aha geeska Afrika oo dhan buu cabriyo dhex galay barigaas
muxuu ahaayey waxaana jiray de xiisada dhex taagan isaga iyo maartay muxuu mujtamaca Soomaaliyeed qaybo kamid ah isaga iyo ONLF xilliga meheshiin oo dagaal baa ka dhaxeeyay xigtada ugu dhow ONLF ay lahaayeen de muxuu ahaayey dadka Soomaaliyeed bay ahaayeen ama dadka waxay daaroodka ahaayeen ama dadka hartiga ahaayeen dulbaatana gaar baa lagu sii xaglinayo waxa lahaa cidda ugu jajaban ee u qiiroonaysa keligoodna umay qiireyn qof kasta oo Soomaaliyeed oo maartay xabashi ama xar wax yeelayso xukunkeedu baa dadka dulbaanta u qiiroon jireen waad garanaysaa maartay baabuurkii ninka habar jecel watay ee buuhad la soo mariyay ee abtiyaal uga reebay uu yiri muxuu ahaayey oo ugu yaraan 20 maartay reer buuhad leh ku dhimatay oo markii dambana ciidankii Itoobiyaan ku soo duuleen oo tiro badan ciidankii Itoobiyaanka iyo tiro badan oo ciidankii dadkii reer buuhad leh ay ku dhinteen haddana waad garanaysaa iyana ehel ka dhowbay ahaayeen intaas oo niman daarad Ismaaciila waayo ama niman kabla laxabay oo leen u badnaayeen in loo heeliyo way mudnaayeen marka hiilkaas oo jiray ama lagu tuhumayay xitaa wax dhici karta inaanu hiilku inaanu aad u muuqanin qof dhaawac oo matalan de ehelkii keenay waa dhici kartaa niyad wanaag loo muujinayo dadku ay niyadda kala jireen inay ahayd inay guuleystaan in lagu tuhmi karo inay garab ka heli karaan ama ku dhuuman karaan baa jirtay wayna haystay ONLF geesku dhan bay haystay cid walba waa ka adkaayeen muuse bixina waa siilayana waa ka adkaayeen daahiriyaalana waa ka adkaayeen cadda muusena waa ka adkaayeen geeska afrika oo dhan kenyana waa ka adkaayeen cid ay ka adkeen ONLF xilligaa ma jirin Itoobiya cid aanay markaa nimankii loo jiray TPLF iyo muxuu ahaa Itoobiya xilliga minisalaam xukumeeyay cid walba waa ka adkaayeen cid kastay waxooda siyaasadda ay leeyihiin cid kastay dhex marsan garayeen waa suuragal markaa conspiracy theory oranaya iyaga ayaa mas-uul ka ahaa oo Puntland iyo Somaliland beriga ku qasbay in saa la yeelo ay saa u dhacdo laasanaad gacanta Somaliland gasho waayo waxay garanayeen de Somaliland inaanay u naxay ololman u naxay dulbaantana u naxay mid walba birta ka aslayso sidii dhacday oo de reer laasanaad ay birta uga asliyeeno 100 iyo dheeraad qof inay dileen cidii dishay aan lahaynin arintaasi maartay waa arin jirto dadka ay aaminsan yihiin badankoodu hase ahaatee haddii arintaasi ma jirto cid waliba way soo jeedaa cid waliba danaheeda ligligay haysataa Itoobiya iyo Puntland danaha ka dhexeeya Soomaaliya Itoobiya danaha ka dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya waxa laga yaabaa in danaha kale iyagana ka dhexeeyaan xuduud dheer baan leenahay dadkeenu labada dhinacba waa degan yahay baa Misirka waad aragtay oo muxuu ahaa subax aan Itoobiya ganacsi ka soo gelin waxa dhici karta asxaartu inay isbedesho suuqyada Soomaalida oo dhan ama keenay garowga ugu dhow ama kala asxaarood inay isbedesho oo siba midhaha beeraha ka soo baxa qudaarta u badan tahay inay aad u yimaadaan inana ganacsi badan oo dekedaha ka soo degay baa inooga tago xaggeeda haddaad xuduudda gaadho baabuurta sii raran waad yaabaysaa marka waxa ugu badan ee laga hadlayaa waxa weeyaan xuduudda inoo dhexeeya kastan baa inoo dhexeeya dadka Soomaali ee reer Puntland way u soo caalaan cusaal bay u aadaan ardayda jaamacada u aada deeq waxbarashada loo aada oo shaqaalaha dawladda u aadaan ardayda jaamacadaha Secondary-ga dhameysataa deeq waxbarashada u aada kuwa waalidkood u bixinaya waxbarasho sare u aada marka isdhexmar aad u badan oo ganacsi iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo wax walba ayaa muxuu ahaa meesha ka jira marka ma jirin laakiin gorgortan qarannimada ah iyo gorgortan maartay ah dhulka ah midna ma jirin sida madaxweynuhu barnaamijkii dawladda ku cadeeyay SSC difaaceedu waxay u tahay mabaadiida koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad bay u tahay Puntland arrintan waxba iskama bedelin laakiin danaha dadka reer Puntland meeshii ay gasho dawladda Puntland way gelaysaa gaar ahaana haddeeru xaaladdu isbedeshay oo dawladdii dhexe dastuurkii ay tuurtay dadku ku heshiiyey Soomaalidu waxay tiraahdaa ninka iyo awrka hoggaanka u dhaxeeya hoggaanka dadka Soomaaliyeed isku hayay dastuurku ahaa al muslimuuna cala shuruudihim yaa ayuha alladiina aamanuu uufuu bil qucuudi waa aayad quraan weeye waa xadiis nabi sallallahu alayhi wasallam calayhi muslimiintu waxay ku heshiiyeen ha u dhaxeeyo waxa ku qaybsadeen ha isku tixgeliyeen ha ku kala xaqaateen dastuurkii lagu kala xaqaadinayay oo 142 oo dastuurka ku meelgaarka ku qoray oo 54 qodobka ah oo dastuurka meelgaarka ku qoray oo qodobka 4 ee dastuurka Puntland ku qoray oo xaq wax lagu qaybsanayo dastuurada ay ku qoray dawladdii dhexe ee hore waa ay tuurtay haday tuurtayna dadka reer Puntland sida ku qoran dastuurka ku meelgaarka ah ee dawladdii maareeyay federaalka iyo ka Puntland xaq bay u leedahay jiritaankeeda aayaheeda inay ka tasho sidii dawladdu isu maamusho cidii dana kala dhaxayaana ay la xisaabto ay la fariisato haday hay'adaha caalamiga ah ahayn lahayd haday dawladaha dariska ahaan lahayd oo Itoobiya ka mid tahay
marka siyaasad baan Itoobiya kala hadlayna oo dhaqaalaan kala hadlayna oo amni baan kala hadlayna oo wixii bini'aadamka macaamilkiisa oo dowladaha iyo dadka kala macaamilayna baan kala macaamilayna cid isurtaay kartana mar xaq baan u leena ah laakiin arrimaha xuduudaha dhulka wax ka beddelkooda kala ma hadlaysan ma yahay xuduud dadka Soomaaliyeed Soomaali baa xuduud Soomaali baa loo yahay meel Soomaali ku Soomaalida dhexdeeda ka hadlay ma yahay ma laga hadli ma yahay taas waxaan looga hadlayn de ma taalo issuegaasi hadda meesha ma yaalo laakiin in lays maartay xuduudaha xuduud baa dhex warta in amaankooda laga wada shaqeeyo xuduudaha in ganacsiga uu si sharci ah u kala talaabo in maartay macaamilka kale oo fududeynta dadka sudcaalka u kala sudcaalaya in ay fududaadaan wax la isku og yahay uu yahay intaas laga hadlayo aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland maxamed caydi dirir oo ii waramay oo maasan day wasiir adeeg mareeg swipe account ee bangiga salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinaya lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay